dowlad goboleedka Jubbaland oo ka mid ah dowlad goboleedyada dalka ayaa waxaa isa soo taraya dhibaatooyin kala duwan ee laga soo sheegayo tuulooyinka qaar ee ka mid ah dowlad goboleedkaasi. Guddoomiyaha Jubbada Dhexe Haajir Bile Sugaale oo shir jaraa'idka ku qabtay magaalada Kismaayo ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegay in deegaanada gobolka Jubbada Dhexe ay ka jiraan abaaro fara ba'an ku haysa shacabka halkaasi ku dhaqan, ayna wajahayaan xaalado adag, dadka qaarkiisna ay u geeriyoodeen biyo la'aan halkaasi ka jirta. Walaalayaal, shirkeena jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay abaaro ba'an oo ka jira gobolka Jubbada Dhexe. Sidaad ogtihiinba, waxaa lagu jiraa bishii Maarso oo ay abaar guud ahaan Soomaaliya dhan ka jirto, gaar ahaan gobolka Jubbada Dhexe. Waxaa ka jira abaar aan innaba caadi ahayn oo xooluhu iyo dadkaba ay ku dhimanayaan. Waad ogtihiin oo deertii lasoo dhaafay roob ma jirin, laba safar oo roobka xagga laga waayey baa intuba jirtay. Marka gobolka abaar ba'an baa ka jirto. Macluumaadkiisa waad ogtihiin oo gobolku waa gobol dhammaantii ay shabaab gacanta ku hayaan. Wuxuu kaga duwan yahay gobollada kale, culays badan oo dhinacyada ku saabsan baa yaa saaran. Dadku waxay u kala hayaameen wixii carari karay socon jiray gobolladii deriska lahaa ama Jubbada Hoose, Shabeellada, meelo badan bay u qaxeen. Laakiin dadku ma wada qaxi karo, ummaddan baa dalkii yaa ku haartay. Waxaana loo soo sheegayaa oo akhbaartu helaynaa duuliyo badan inay dhinteen oo ay lool u badan tahay, ilaa degmooyinkiisa kala duwana dad markii laisu qiyaasa 11 dhan ayaa iyadana ku dhimatay yaa ku dhintay. Sidaa darteed waxaan baaq usoo jeedinayaa dowladda Soomaaliyeed, dowlad goboleedka Jubbaland, beesha caalamka, jaaliyadaha Soomaaliyeed, gaar ahaan jaaliyadda gobolka Jubbada Dhexe, iyo cid kasta oo Soomaali oo wax heli karto in gobolkaas lala soo gaaro gurmad degdeg ah. Waan haynaa wadiiqooyin wax lagu gaarsiin karo, oo dad baa waxay oranayaan meesha waa laysaysay wax lagu gaarsiin kara. Laakiin wadiiqooyin badan baa jira. Wadiiqooyinka ma doonayo inaan ka hordhaco oo tilmaamo ka bixiyo. Waxa weeyaan ciddi doonaysa hawshaas inay sidii wax ugaarsiin leedasho annaga u hayna dariiqyada iyada. Waxaan aad iyo aad u codsanayaa dadka Soomaaliyeed iyo dhammaan inta aan soo xusayba, bil kuleyl badan baa lagu jiraa, dadku dhimanaya, bini'aadamkuna qaali weeye dhimashadiisu, in arrintaa fadhiga laga kaco, gurmadkaa la sameeyo. Waa arrin dhab oo arrin maanta wax lagu raadinhayo iyo arrin wax kale lagu jooga maaha. Waad ogtihiin oo gobolka culays baa haystay. Waxaa kusoo kordhay oo asaga sii laba jabaaray. Gobolka uu deriska leeyahay Gedo ayaa kusoo qaxay, oo xoolihii Gedo iyo dadkii Gedo maanta waxay dhex yaalaan Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Jubbada Dhexena waa kasoo dhaca oo culayska weynaa baa ku habsaday. Sagal Siman, Raadiyaha iyo Telefishinka City, Jowhar.